assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan waxaan daawadayaal ku soo dhowaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan daraaweysta Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa booqday goobo ay ka socdeen qaadashada kaarka codbixinta ee Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliland ayaa ka hor yimid guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ee dowladda federaalka Soomaaliya faraca ay ku leedahay gobolka Hiiraan ayaa xukunna kala duwan maanta ku riday rag eedeymo kala duwan loo soo jeediyey. Guddiga caafimaadka ee deegaanka Woodwood ayaa qayla dhaan ka muujiyey cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaankaasi. Culimada gobolka Soolna waxay u mahadceliyeen kaalintii ay ka qaadatay gurmadka abaaraha hay-adda samafalka ee Haaro. Dhageysiga dacwadda saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta ka bilaabatay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inay qayb ka ahaayeen inay burburaan wadahadaladii u dhexeeyey Ahlusunna iyo maamulka Galmudug. Shacabka gobolka Awdalna waxay u dareereen qaadashada kaarka codbixinta ee doorashada Soomaaliland. Bukaanjiifta ku sugan isbitaalka dhexe ee magaalada Buuhodle ayaa maanta deeqa kala duwan la guddoonsiiyey. Qoysas danyar ah oo ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta la gaarsiiyey deeqa kala duwan. Komishanka doorashooyinka Soomaalilandna waxa ay kormeereen goobo ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta ee Soomaaliland. Xildhibaan Budeyana waxa uu eedeen ballaaran u jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland, isagoo tilmaamay inuu ka gaabiyey wax ka qabashada dadka cudur shubanbiyoodka uu soo ritay ee deegaanka Weedweed. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka hadlay shirkado cabasho ka muujiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ka yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump oo Kuuriyada Waqooyi eedeen adag u jeediyey ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garooba.